بسم الله الرحمن الرحيم يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا هل جوي نلشي هذا اللي مجاري حروس عائتالك hayaankaaga dheere higsa meel sareysiya u horey asaaga iska dhaafadhowtiyo way iska hagaagida qabsaha u shakuuta inaad wax ku leeyahay roob lambarkaada ilaashata ardayda qaar baa wax ku leeyahay sameeya iskuulka laga siinaya arday saaxiibkiya amba wax ku leeyahay walaalihiin buu si dhiibanaya ardayow roob lambarku waa mustaqbalkaagi inaad adu ilaashato aad wax ku leeyahay calaamad ka dhigato waxaan ku sagootiina ardayda fasalka 8aad ee dugsiga daalo ujeedada aynu xafladan u qabanay waxa weeye inaynu sagootino la sii dardaarano u sii sheegno qaabka uu imtixaanku imanayo sida ay uga fikirayaan inay ka shaqeeyaan imtixaanka iyo maxaan ku raadayay wixii la halmaala marka waa sagootin duco iyo dardaaran waxaad istaayishaan in xaflad inta ka badan la idin qabto waxaad istaayishaan in meel qurux badan xaflad la idin ku qabto waxaad istaayishaan in si fiican la idin soo dhaweeyo oo la idin si sagootiyo waxaad galeysaan form 1 marxalad ka duwan marxaladii hore aad galeysaan marxalada ay diyaargarowgeeda inaad muujisaan baa la idinka baahan yahay marka barnaamijku wuxuu ku salahan doonaa in macallimiintu ay idin la dardaarmaan maamulku idin la dardaarmo cid kastoo halkan imanaysa ay dardaaran idin siiso la idin sheego sida uu imtixaanku noqon doono cabsida la idinka biyo waxoogaa waqtiga idinku yar dheeraaday fasal 8aad baad ahaydeen muddaad naawilayseen imtixaankii laakiin imika afku idinka soo galay warwar fara badan baa idin haysta warwarka in la idinka biyo oo la idinka masaxo oo maxaan ku idhahdaa halkan wax walba tusaale iyo hoga tusaalan la idinku siiyo ayadu timaadeen taariikh baad ku leedihiin dugsiga daalo taariikh baad ku leedihiin maxaan ku idhahdaa waxbarashadiina ardaygu marxalad kastuu soo maro waa inuu buugga ku qortaa taariikhda marka 5 qodob baan sheegayaa 5 qodobna waxaan ku leeyahay dhigaha yar fura marka qodobka koowaad waxa weeyaan ardaygu marka hore waa inuu soo diyaar garoobo haddii aad dagaal tagayso waa inaad soo diyaar garowdo marka waxaan idinku wax ku dardaarmayaa inaad wax ku leeyahay diyaar garowdaan qodobka labaadna waxa weeyaan inaad habeenkii aad hore u seexato haddaad waxaan ku leeyahay imtixaan galayso haddaad habeenkii soo jeedo aroortii hore ma kacaysid marka waxaan kula dardaarmayaa inaad waxaan ku leeyahay habeenkii hore u seexato qodobka labaad waxa weeyaan inaad waxaan ku leeyahay ilaaliso waxaan ku leeyahay shuruudaha imtixaanka maxaa kamid ah waxa kamid ah waqtiga iskuul maalmaha imtixaanka 8 imtixaanka la galaa haddaad waxaan ku leeyahay 8 waxaan ku leeyahay ku beegto waxyaabo badan baa qabiya noqonaya marka waxa la yiraahdaa ardayga waa inuu ka horeeyo barka ka hor muxuu qabanayaa muxuu la qabsanayaa jawigii goobtu la qabsanaya haddii iskuul fog yahay inaad waxaan ku leeyahay jawiga aad waxaan ku leeyahay la si qabsato iyo waxaan ku leeyahay ardaydii asxaan qofka aad la fariisanaysay galaaska aad ku galeysay marka taasina waxa weeyaan ardaygu maalinta inuu habsan jirin aanad habeenkii hore seexataa inaad waxaan ku leeyahay roob lambarkaada ilaashataa ardayda qaar baa waxaan ku leeyahay sameeya iskuulka laga siinaya arday saaxiibkiya amba waxaan ku leeyahay walaalihiin buu si dhiibanaya ardayow roob lambarku waa mustaqbalkaagi inaad adu ilaashato aad waxaan ku leeyahay calaamad ka dhigato maxaad calaamad uga dhiganaysaa inaad u iibsato waxaan ku leeyahay kala gashado xadhiga inaad u iibsato markasta xadhigaas wuxuu ku xasuusinayaa inaad waxaan ku leeyahay roob lambarkaaga sidato ka labaadna waxa weeyaan waa diriiska ardayga macallinkii ku dhigayay amba maamulkii iskuulku imtixaanku ma ilaalinayo meesha waxa jooga macallimiin supervisor iyo askar baa joogta marka ardayga waxa la eegayaa roob lambarkiisa iyo diriiskiisa marka inaad iska ilaaliso wixii aqalad ku keenayo imtixaankaaga 8 sanadood ba wax soo dhiganaysiin dad majhuur ah oo aqoon leh wax badan soo dhigtay baa tihiin
imtixaankii GC-ga galaysaan Ismaaciil baa noo sharaxay GC-ga iyo hawlihiisa waxaan ku darayaa taanka GC-ga dawladdu qaadaysa maaha imtixaan adag maaha imtixaan ardayda lagula dagaalamayo waa wixii aad soo dhigatay waxay ku kala duwan yihiin inuu macallin kale soo diyaariyay koobigii iskuulka lagu daabici jiray aan daabicin badbaacada qaranka lagu daabacay in xafiiska imtixaanaadka laga soo qaadayo ilaalada ku ilaalinaysa supervisorkana idaan isgaranayn intaas buu kaga duwan yahay su'aasha lagu weydiinay waa taan anu ku weydiiyay waa tu mubaarak weydiiyay waa tu cali ku weydiiyay waa tii lagu soo weydiin jiray waraaquna way yar kala badan yihiin marka imtixaan adag ma jiraan marxalad kala guura maraysaan dugsi hoose dhaxa ka guuraysa dugsi sare u guuraysaan qofkuna markuu afar marxaladood meelahaas uu maraa markuu waxbarashada ku jiro markuu dugsiga hoose ka gudbayo ka dhaxa u gudbayo iyo markuu ka dhaxa ka gudbayo oo kii sare u gudbayo ka sare markuu ka baxana jaamacad buu uga sii gudbayaa kow inaad ilaahay tala saarato iyo duco iyo dadaal bas intaasan ku soo kooday xagga imtixaanka kow waa inaad ducaysato ilaahayna tala saarato dadaashana qofku goormuu ilaahay tala saarta waxa jirta tawakkul cala Allah iyo tawakkul wax la kala yiraahdo qofku inuu ilaahay tala saarto oo uu tawakkul sameeyo iyo inuu tawakkul sameeyo farqi baa u dhaxeeya يعني tawakkul waxa weeyaan qofku inuu tusaalahaan meel banaan intuu wada jiibsado oo yiraahdo ilaahay baan tala saartay oo iga ilaahinay baaburta wada maraysa taa tawakkul baa la saxna maaha laakiin waxa sax ah inuu qofku sameeyo ilaahay tala saarto dadaalkiina la yimaado marka horta marka koobaad waxaan idinka codsanayaa idinkula dardaarmayaana inaad ilaahay tala saarataan dadaalkeedina aad la timaadaan waxaan aad ugu faraxsanahay hayaankiina waxbarasho ee aad muddada 8 sano soo wadeen inaan qayb ka ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii anu muddo waxaan soo dhigay muddo ilaa 4 sano gaaraysa laakiin 5 bilood ugu dambeysay inaga wada joogay soo saama 5 bilood ugu dambeysay daalo joogay wallahi waxaan ka marxad kacayaa ardayda ugu ixtiraamka badnayd ugu qiimaha badnayd uguna mudnayd muddada wax soo dhigataankaygiina taariikh baal dahaba kaga jirta noqon doonta inaad qayb ka ahaydeen taasi waxaan leeyahay waa midaan ku idinku dhiirigelinayaa halka si wadaan dadaalka si wadaan wadnay iyo waliba dheeraadba aynu maanta soo gabagabeynay aynu dibna u sii wadan doono waxbarashadeena waxaan halkan kala dardaarmayaa arday badan oo inamadu u badan yihiin waxaan maanta inagala dardaarmayaa dad waalid baa inagu soo tabcaa inaga sugaya inaad anfacdaan inaga sugaya inaad xaafadda ama reerkiina aad qaadaan mas'uulkeeda waxaan maanta inagala dardaarmayaa inaad maanta markaad ka baxdaan qof walba aad isku daydo saad mustaqbalkaaga u raadsan lahayd laga yaabaa in markii hore waalidku ku soo hayn jiray gacanta kugu hayn jiray oo agtiisa ka aad ilmo yar laakiin saad maanta noqotay qof weyn oo adigu yacni wax isku tari karaya waxaana niga dardaarmay inaad iska ilaalisaan waxa la yiraahdo balwada mustaqbalkiina waxay kaga dhacaysaa meel weyn bi kaga dhacaysaa oo waalidkiina uu khasaarayo maxayday uu oranayo intaas dhamma ku soo tabacay maxaa kugu watay ha noqon qof waalidkiisu ka naxo ee noqon qof waalidkiisu ku farxo oo noqon qof meel sare hiigsada noqon iskuulka imika tagtaa noqon qofka ugu sareeya meel sare hiigso lacala hadii xitaa laga sareeyo ka warwaro wax jira maxaa lagaaga sareeyay oo isku day inaad meel badan aad ugu sareyso oo laga hiigsado halgan weeyo noloshii hadal lagu ma gaadhay hore u saca itaalka hayaankaaga dheere higsa meel sareysiyo u horey asaaga iska dhaafa dhowtiyo way iska hagaagida qabsaha u shakuuta laakiin waxa jirta caqabad ardayda ka hortimaada markay imtixaan galayaan oo kale ardayga laga yaabo inuu habeenkii saamaleelo oo uu laga yaabo sidaada habeenkii wax akhri ilaa labada ku gaad subaxii laga yaabo adigoo madaxii ku xanuunayo ama casharkaad xalay toolo akhriisay aad wax badan ka xasan marka halka midan idin sheegay waxa weeyna habeenkii 8 iska seexato dan subaxii afartaad iska kacdo afartaad dad kacdo casharkaaga aad muraajacayso bal ku fudaanay imtixaanku aniga maanta laba iskuulkay kulmay farxad iyo warwar iyo walaac farxad markaan leeyahay kolley ardaydiina quruxda badan wajiyada quruxda badan ee waxa weeyaan maanta halkan aanu la joogno ee farxadda kaga qayb qaadanayno farxad bay tahay dhinaca kalena waa warwaro arday 8 sano aan soo wada joognay oo ila soo joogtay oo haddana maanta waxa weeyaan aan sagooteena taasina marka waxa weeyaa waa ina warwarkeeda ayay muxuu ahaa ay leedahay
final day ama maalinta ugu dambeysana wax fudud ma aha waxa macalinku uu ku siinayaa ma aha wixii galaaska maanta ka wada hadli mayno suugaantii iyo in badan baynu suudiinay gab hebel yaa tiriyay iyo goorma maxay tahay ujeedadiisiyo maanta waxa ka wada hadli mayno waxa ka wada hadlina halkeed maanta wixii ka dambeeyay u jihaysan doontaan soomaha champion yeerkii ba ku jirtaan sanadkii champion yeer ba sanadkii la yaqaan sanadka boolisin xaka boolisan gaab ka boolisan meel kale ugu dusaan noloshu iyo waxbarashadu mar walba motivation mihiris soomaha maalin walba ma dhiiri firfircoonanisi subax walba adigoo firfircoon soo kacaysid subax walba adigoo faraxsan soo kacaysid xaleed boring fara badan bilad caajis caajiskaas ma qaarkiina u adkaysanayaan oo ay si warayaan yani waxbarashada ka hadhin qaarkiina ay oranayaan waxaan ku daalnay inaga daayo halka ay kaga hadhayaan maalmaha adag ee idin soo maraya ku samra macallimiintu ma wada noqonayaan 6 macallin ama 7 macallin ama 10 macallin ismuut oo ma tigisaano wada fiican oo idin wada dhiiri gelinaya oo hebelow soo socdo macallin waxa tigsan neerfis oo xanaaqsan macallin badan macallimada ku jiro daalay ma tigisa soo maaha macallinkaasi sida uu canaanta faraha badan ku canaananayo isaga dul qaado waa isagu wax wanaagsan buu mar walba doonaya laakiin waxa muddadii faraha badnayd ee wax soo dhigay baa laga yaabaa dhaqankiisa inay bedeshay macalinka waxbarashada ha u nicina hooran macalinkaas aad buu aniga ii eegtaa macalinku ma jira macalin cid eegtaa dhammaantiin macallimiintu waa u simantiin taa ogaada horta macallimiinta waa u simantiin macallimiintu waxa ugu badan waxa la yiraahdaa macallimiintu waxa ugu badan ka fikiraan waa cadaaladda macalinka arday 30 qof ama 20 qof waxa ugu badan ee uu ka fikiraya macalinku waa sideed cadaalad ugu sameeysaa halkan maanta kulay waxaynu u joognaa waa laba arrimood waa duco iyo dardaaran ducadeydu waxay tahay waxaan ilaahay ka baryayaa in waxa weeyaan dhammaanteen imtixaanka inagu soo socda inaynu dhammaanteen ku wada guulaysano oo waxa weeyaan aynu qaadano oo waxa weeyaan cid inaga dhacdaba aanay jirin dugsigeena daalana wuxuu caan ku ahaa waligiiba arday inaanay inaga dhicin oo waxa weeyaan ku sundanin muxuu ahaa halka taana insha Allah idinkana taasaan idinka rajaynayaa oo aad kaga dhabaysaan oo aanay noqonin sanadkaas ay maaragtay ee aad dadaashaan ayaan ilaahay ka baryayaa qodobkayga labaad waa kii dardaaranka laba qodob baan ku dardaarmi lahaa qodobka koowaad waa imtixaanka ka hor iyo halkan imika aynu taaganahay maxayna la gudboon say macallimiintu sheegeen koow imtixaanka ka hor waxyaabaha lagaga baahayo waxaa ka mid ah inaad hore u seexato macallinkeena Ismaaciil sheegayba inaad hore iskaga seexato markastuu qofka hore u seexdo waa markastuu soo kacay isagoo naftiisu firfircoon tahay maskaxdiisina ay degtay markastuu saacado dambe seexdana subaxii isagoo kala daadsan maskaxdii daalan tahay ayuu imanaya qodobkayga koowaad waa inaan hore u seexano qodobkayga labaad waa imtixaanka ka hore in jadwal aad samaysato aad wax ku akhrido oo jadwalka hore inuu haysanaaye waa tarbiya inoogu horeysa inaynu waxa weeyaan jadwalka aynu samaysano tiraado maanta oo kale maxaan akhriyaa imse maadaan akhriyaa oo say maadooyinka isku raacayaan gurigaaga jadwalka uu ku yaalo talabaadee kale maadada aad akhriyayso inaanad wax kale ku darin su'aal ahaan tarbiyaad akhriyaysa inaanad wax kale oo waxa weeyaan aanad halkan furanin mobilkii oo aanad Facebook gelin Twitter iyo wixii la mid ah aan fiideowga ku daarnaanin waayo laba ula waxbaan akhriyaya Facebookina way furan yahay de maskaxda laba mid bay raaci waxaad akhriyeysana meesha uu ka baxaya markaad wax akhriyeysaan inaad akhriska ku koobnaato oo mobil video radio kaag baxa idaacad kale inaad iska xidho qodobka kale waxaynu ku jirnaa wali imtixaanka ka hor maxaad qabanaysaa waa inaad salaada soo halka Siciid Baka sheegay iyadana in salaada iyana lagu dadaalo oo
waxa weeye subaxa aad soo baxayso inaad salaadii subax soo tukato dabadeedna aad soo baxdo iskuulkaagii iyo halkii aad ku diyaar garoobaysid ka baxaysay iyadoo naftaadu firfircoon tahay waalidkaagii inaad ka soo ducaysatay iyagana oo wax weeye tira hooyo ama aabbo waaniga sababka imtixaankii baan u diyaar garoobayaa maadadii koowaade waxbaan ii soo duceeyay hooyo qodobka kale kale iskuulka in imtixaanka ku galayno markaynu tagno ardaydu laba ay u qaybsamaa qolo group u fadhiisata oo maadada maanta laga qaaday su'aal iska weydiiya iyo group ciyaara iyo group iska ciyaartaga halkan ka soo wareeg halka kale ka soo wareeg xaafada imtixaanka aad ku galaysay iskuulkan baad soo eeg jaararkiisii inta dabeetana iyagoo soo daalo soo dhiday ayay yimaadaan dabeetana waxay yimaadaan iyagoo safka intoo laga dhaqaaqay kilaasadii la galay oo aan ogeyn kilaaska ay ku galayaan iyo meesha ay tagayaan ardaygaasina waa ardayga khasaaro markaa ee natiijo xun ay ka soo baxdo marka taana waan idinkaga dardaarmaya iskuulka imtixaan ku gelina markaad tagtaan inaad group u fadhiisataan wax ku akhridaan wax isweydiisaan